annaguna waxa weeye waxaan ku dadaalaynaa in magaaladu ay horumar sameyso, ganacsigu horumar sameeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in nabadgelyada ilaahay noo siiyaaday, intaasna waxaa maaragtay in nabadgelya ilaahay na siiyey. Nabadgelyadaasaanan ku maaragtay ayaan ku gaarnay inaan maaragtay aan annaguna aan niyad u yeelanno inaan wax soo saaranno oo aan maaragtay aan shaqayno. waxaas horta wadooyinka saxadda aan isku soo baxo nabaddan kista yaraan haysana ma fahanta. marka saddex saac inaan maqaayadaha casho u soo tagno, cashada inaan soo doono waxaa sababu ah waayo hore nabadda iska yaraad, hadda xiligaa doontaa guriga ooyeynaysaa. oo dadku ay adeeganayaan waxa waaye ammaankii oo noqday mid laysku hallayn karo. mararka qaar waxaan gaarnaa habeenkii 12-ka 11-kii barka meheraddan waa isku furan tahay intaas. waxaa marka boqolkiiba boqol waxaan dhihi karnaa ammaanka mid laysku hallayn karo. waxaan arkaynaa hadda xabad dhacdaba inaanu leelo in dhegta ka maqalna xitaa maba jirtaba. wuxuu marayaa xilligii muqdisho laga xaroon jiray xilliyadii boqosanayd, laakiin maanta waxaan dhihi karaa wax weynaa iska bedelay. waan soo dhaweynayaa inay sii socotaan, waan rajaynaynaa.